واي بسم الله الرحمن الرحيم ورنتي وما هتسنتيهن واحد ربي إن ماشان كجاه الله لما موضوع أما لما أرهم هذا كله جديسا لكن إسكو مدة مد كهرة ودوان أنا واحد تيجي بنتيلان يدو أنا تيجي قيل دانتي فتهادي مقالة قردو مركي دبتو كده عادي ورنتي ومدة سومالي ده مسوق جرمدين ما دام عن مثلاً بنتيلان لما أنت دجانا ده أي الكلام السارية هاي مركان تيجي قرده كده بنا واحد نسيوجد بدجانا ده كله أو بنتيلان مالي هي مركان دبتو كجرتي وأنت تيجي وحكمي ده هاي دقيمة واعية أو حلقة أو كده لا أي حنون كان كوفي 19 أو رنتي حنون صف مرة أو ودن كجرئة ها لكن أي كم ده هاي مقالوا إنك وجود رها بنتيلان meesha muddo wiig ah aan ku sugnaa runtii 6 bisha ilaa 12kii dib badan ba ka jirtay waxa ahayd meeshii markii laga qaado Puntland degmada ugu badan bay ahayd oo laga soo dadka positive ka noqonaya xanuunkaas ku dhacay wacyigelin badan iyo shacabka inaan dhex galo oo aan runtii baan u tagay laakiin nasiib darro dhinaca Puntland ma ay soo gaarin macaawinadii ay xaq u lahayd magaalada xilligaas runtii kamaan hadlina waxaan islahaa muddadaas oo dhan dabcan isaga dhibri oo waxba gaari doona waxaan ognahay xanuunkan waa aafa ka dhacday adduunka oo dhan Soomaaliyana waa loo soo gurmaday Soomaaliya iyadu awood ay kaga hortagto ma laha marka macaawinadooda laba meelood ba ka imaanaysay waa macaawinadii Puntland soo gaaraysay midna waxay ahayd mid ka imaanaysa dowladda federaalka ah oo loo diray waxay ay xaq u lahaayeen maamul goboleedyada Puntland ka mid tahay midna wuxuu ahaa mid toos u yimid Puntland oo laba diyaaradooda Imaaraadku soo direen baa waxay ka soo degeen magaalada Boosaaso runtii baahida meesha ka jirtay waa caafimaad iyo waxyaalaha soo gaaray deegaanka waxaad moodaa inay inaan isu dhalitirayn wixii xaq u lahaayeen ama la rabay in la gaarsiiyo maadaama dib badan ay ka jirtay ma ay jirin waxa jiray wax yar oo kooban oo masalan xilliga aan waan joogay ugu darayd waxa la soo gaarsiiyay wax shan sariirood ku siman iyo wax la mid ah nin baa jira wasiir ah oo dawladda oo deegaankana ka soo jeeda oo gaarigiisa ku soo qaaday waxyaalaha iska kooban marka masuubaduna ama dhibta jirtaana way ka weynayd wixii markaas la qabanayay marka waxa fiican marka macaawinada la soo dhiibayo oo dadka walaalaheen ah ama dadka adduunku ina siinayaan waxa loogu talagalay store lagu xiriyo looguma talagalay dadka wax lagu taraa loogu talagalay marka arinta iyada ah runtii waa aad iyo aad bay dib u taagan ahayd oo xilligaas ah marka waxa fiican waxa jiray hadday noqon lahayd waxyaalaha laga hortago oo maaragtay runtii la sii dhiibay ama ha noqoto qalabka laga xirto maaskarayaasha ama ha noqoto qalabyada kaleeto iyo lacag kaasha oo loogu talagalay in wax laga qabto caafimaadka deegaanka marka ay dhibtu ka jirto waxaan filayaa labada arrimoodba ma ay jirin marka waxa fiicnaan lahayd in deegaanada ay meeshaasi ka mid tahay iyo deegaanada kale oo dhibtu ka dhacdo sida wacyo kale inay xaqa waxay u leeyihiin ay helaan taasi waa midda COVID-19 ku saabsan arrinta labaad waxay ahayd runtii waad ka warqabteen waddanka waxa ka jiray Soomaaliya xilliyadii ugu dambeeyay roobab barwaaqo badan baa jirtay barwaaqada marka mararka qaybtood waxa ka imaanaya dhibaatooyin inay ka yimaadaan oo ay roobabku dabeylo wataan oo dadkii shacabka wax u geystaan sida fatahadii ka dhacayay beledweyne qardho iyo meelo badan oo kale oo deegaanada Soomaaliya ka mid ah waxa jiray deegaanka Tisjiic inuu 25kii bishii hadda dhamaatay oo shanaad maanta 11 laga joogo in ay roobab ka dhaceen dabeylo wata roobabkaasi dadkii shacabka ahaa oo deegaanka dhaawacyo ma aheyn nafima jirin u dhimatay walhamdulillah laakiin waxa jiray khasaarooyin maaliyadeed khasaarooyinkaas dawladda Puntland intan ka warqabno guddi umay sameyn sidii meelaha kale markay dhibtu ka dhacdo loogu sameynayay guddi u gaara looma sameyn iska dhaaf guddi wasiiradii ku shaqada lahaa oo arinta iyada la rabeen ka shaqeeyaan ma ay booqan sidoo kale madaxweynaha Puntland xitaa ma soo hadal qaadin dhibtaas dhacday 25kii bishii shanaad oo ku dhacday dadkaas reer Puntland waa deegaan buuraha ku dhex jira oo magaalada Boosaaso u jira 9 km marka deegaankaas runtii dib baa dadka gaartay waxa isu gurmanayay oo deegaanka u gurmaday ilaa haddana u gurmanaya
waa dadkii deegaanka ka soo jeeday ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Runtii ma fiicna marka arrimahaasi dhacadaan in la isku fiirsado dadka uun isku haybta inay isu gurmadaane. Dowladnimadu waxay u shaqaysaa waa inay waa in dadka wax loo qabto ama dadka xataa la baraarujiyo. Dowladda laga rabay intay gudiya samayso inay dadka horboodo oo hadday noqon lahayd iskooladii oo dhibi ka gaartay, hadday noqon lahayd guryahoodii iyo hantidii oo wax ka gaareen, intaba in wax laga qabtay ahayd. Marka labada arrimoodba waxaan isleeyahay dowladda Puntland sidii la rabay ama xaqii loogu lahaa umay maarayn. Marka runtii waxa aad iyo aad u fiican oo dowladdu ay dowlad ku tahay inay dadka shacabka ah oo deegaanadeeda jooga meel kastoo ay joogaan, tuulo iyo gobol iyo degmaba, inay ka warhayso arrimahooda hoose. Intaas baa runtii ulajeedka aan u qabtay war-saxaafadeedkan u ahaa. Sidoo kale arrimahan masalan hadda ka jiray waaciye dadka shacabka oo deegaanka isu gurmanayay, gurmadka dowladnimada waa sheegay kan tisjiicna la mid weeye. Waxaa fiican xataa haddii ay magaalooyinka kale inay u gurmadaan oo sidii magaalooyinku isugu gurmanayeen, haddii ay markaa dowladdu ka gaabiso dadkuna ay ku baraarujiyaan. Sidoo kale waxaa la rabaa inay dadka dowladda u shaqeeya iyo xildhibaanada deegaankuba ay u hadli karaan dadka dhibta gaaraysa, oo xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay waa inuu deegaankiisa u hadlo oo markaa u qaraamo. Sidoo kale wasiirada matala deegaanka laftigooda waxaa laga rabaa inay markaa ay dhibtu ka jirto deegaanadooda inay u hadli karaan. Marka intaasaan oran lahaa waana xaq la isku leeyahay. Runtii xaq wax u dhimaya maaha, qofku xil ku hayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay Universal TV.